kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV qodobada wararka maanta ugu doorbaranaya waxaa ka mid ah Puntland oo midowga Yurub kala hadashay ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada ciidanka Lisa Jubaland oo howlgallo ku qabtay xubno shabaab ah madaxweynaha Aisha Bale Cali Guulaabe oo la kulmay madaxweynihii hore Sheikh Sharif Sheikh Axmed booliiska Britain oo su'aalo weydiinaya aabaha dhalay Cali Xarbi oo loo haysto dilka xildhibaan British ah madaxa UNHCR Soomaaliya oo booqday xarunta qabiilada qaxootiga ee Boosaaso Al-Shabaab oo sheegtay in Kenya ay ku dishay ugu yaraan 8 askari ciidamada Soomaaliland iyo qarmin midoobay oo dib u qaraxday iyo Muusub bixiyay oo warar culus qaaday war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran u diyaar garoowa waa maalinimo aslina taariikhdu ay ku beegan tahay 18 Oktoobar 2021 kun soo dhabaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Puntland Senator Maxamed Cabdi Majino iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ahna duqa degmada Boosaaso Cabdi Qani Axmed Ismaaciil Deeradile ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka ilaalada badda Puntland ee midowga Yurub Admiral Alejandro Gorada kulanka oo ka dhacay dusha sare mid ka mid ah maraakiibta howlgallada midowga Yurub ayaa looga dalbaday xoojinta iskaashiga amniga xeebaha Puntland xakamaynta tahriibka joojinta kalluumaysiga sharci darrada ah ilaalinta qubka kasoo dega eeriyada xeebaha Boosaaso iyo arrimo kale oo muhiim ah duqa degmada Boosaaso ayaa ku booriyay ciidamada ilaaliyaha xeebaha Puntland ee midowga Yurub shaqada ay hayaan wuxuuna sheegay in la xoojiyo lagana wada shaqeeyo ilaalinta iyo la dagaalanka wax walba oo sharci darro ah una keeni kara amni xumo xeebaha Puntland meelo ka mid ah xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar si sharci darro ah ugu kalluumaysata maraakiib iyo doonyo shisheeye sidoo kale waxaa ku sugan maraakiib shisheeye kuwaas oo sheegaya in ay la dagaalamaan kooxaha burcadbadeed ee Soomaalida ciidanka hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda maamulka Jubaland ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo kuwaas oo loogu badgoobayo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab warka soo baxay ciidanka Lisa Jubaland ayaa lagu sheegay in howlgallada laga sameeyay dhammaan xaafadaha magaalada Kismaayo kuwaas oo lagu qabqabtay xubno ka mid ah Al-Shabaab halka kuwa kalena lagu raadjoogo sidoo kale waxa ay sheegeen in ay bulshada la wadaagi doonaan warbixintooda oo dhammaystiran iyo shaqooyinkii lidka ku ahaa amniga dadka iyo dalka ay ku howlanaayeen howlgallada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ayaa dhawaan waxaa ka dhacay howlgallo lidi ku ah amniga waxaana taasi ay keentay in ciidanka Nisa ay howlgallo ballaaran sameeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Shabeelle Cali Guulaabe Xuseen ayaa xalay kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya haatana ah Musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed kulanka oo ka dhacay hoyga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa diiradda lagu soo saaray arrimaha doorashooyinka dalka madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ku bogaadiyay madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Guulaabe Xuseen sidii wanaagsaneed ee uu hoggaaminayay doorashadii xubnaha aqalka sare ku matalayay dowladda Hirshabeelle oo u dhacday si daahfuran dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka mid ah deegaanada ay ka dhici doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyadoo dhowaan lagu soo gebagabeeyay magaalada Jowhar xarunta Hirshabeelle doorashada xubnaha aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle booliiska Britain ayaa su'aalo weydiinaya baha ninka tuhunka laga qabo in uu dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Britain Xarbi Cali Kulanne oo 61 jir ah Xarbi Cali Kulanne oo horey u soo noqday afhayeenkii warbaahinta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kaskaasoo degan magaalada London iyo Nairobi wuxuu xaqiijiyay in wiilkiisa uu ku jiro gacanta booliiska kadib tooraydii wuxuuna sheegay in uu ka argagaxay xariga wiilkiisa Xarbi Kulanne ayaa u sheegay The Sunday Times aad ayaan u dareemay argagaxa ma aha wax aan filayay ama weligay ku riyoon jiray wararka waxa ay sheegayaan in uu hadda u joogo Xarbi Kulanne UK arrimo caafimaad ogiis xaalad wadnaha ah oo uu ku jiro isbitaalka Bath sidoo kale booliiska Ingiriiska ayaa baaritaan ku sameeyay gurigii uu ku noolaa caruurnimadiisa ninka lagu tuhunsan yahay in uu dilay xildhibaan David Ames saraakiisha ayaa baaraya guriga oo ku yaal waddo ku taal Craddon Camford koonfurta London booliisku ayaa weerarkii
كدعي Essex imika oo iminka u baaraya sidii dhacdo argagaxso oo laga yaabo in ay la xiriirto xaqjirnimada islaamiyinta dhanka kale waxa socda barar diiq loo sameeyay xilibaanka la dilay iyadoo shumacyo la dhigayo halkii weerarku ka dhacay si loo xusuusto noloshii Sir David wuxuu Cali Xarbi ku xirin yahay iminka saldhiga booliska ee Essex halkaasii oo ay su'aalo ku weydiinayaan waaxda booliska ee ka hortaga argagaxsada wafdi uu hoggaaminayo madaxa xafiis ka yedda UNCR Somalia magaate gays ayaa boqosho ku tagay xarunta qabiilada qaxootiga ee magaalada Boosaaso wafdiga waxa kormeerka ku weeliyay saraakiisha heeda UNCR ee gobolada Bari gaar ahaan Boosaaso wafdiga waxa halkaas ku soo dhaweeyay masuuliyiinta xarunta qabiilada qaxootiga ee magaalada Boosaaso iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland labada dhinac ayaa yeeshay shir ku saabsan dadargelinta howlaha shaqo ee ka dhaxeeya wasaaradda iyo heeyadaha UNCR da UNCR shirka waxa sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha hay'adda laanta socdaalka ee jinsiga dakida Boosaaso warka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegtay in askar ka tirsanaa militaryga Kenya ay ku dhinteen qaraaxmiino ay jidka u galiyeen kolonyo gaadiidka ciidan oo marayay deegaanka Kamboni Al-Shabaab ayaa sheegtay in ugu yaraan 8 askari oo ka Kenyaana ay ku dhinteen qaraaxaas halka ay dhaawacmeen tiro kale oo isaga kala gudbiyay Soomaaliya iyo Kenya gaar ahaan inta u dhaxaysa deegaanada Kuyunga ee gobolka Lamu iyo Sanguuru militaryga Kenya kama aysan bixin wax faahfaahin ah sheegashada Al-Shabaab ee ah in qaraaxmiina ay jidka u gelisay ay ku gaarsiisay khasaare dhimasho iyo dhaawac war iyo wararka kale ee ku gadaaman dhacdadan Kenya waxay xoogga saartaa sugidda ammaanka deegaanada soo xiga Soomaaliya oo dhowr jeer qaraaxyo iyo weerar kala duwan Al-Shabaab waxa ay si feejignaan ka muuqataa isaga kala gudbaan suudinta inkastoo ay weeraro la kulmaan socodka ugu badan ee ciidamada Kenya waxa marka ay sahayda gudbisinayaan iyo waqtiga beddelka lagu sameeyo ciidanka ka jooga Soomaaliya dadka degan deegaanada dhaca xadka waxa ay sheegeen in xilliyadaas ay yihiin waqtiga ugu badan ee qaraaxyada iyo weerarada dhacaan intaas ayaan ku soo afmeerin warka aad kala socoteen television kasbi tv inta warkan war labadan kulmadoona waxa idinkay tagina sida ay nabadgelyo